tuulooyin hoos yimaada gobolada Bakool iyo Shabeellada Dhexe oo ay deegaan ahaan ka soo jeedaan ayay kaga biireen kooxda Al-Shabaab. mid kasta oo kamid waxa uu ku biiray koox weerar dhuumaaleysi ah qaado oo u samaysan jabhado. Jubbada Dhexe ay ku soo qaateen tababaro gaar ahaan goob ay ula baxeen kacab dhowr weerar oo jidgal ah ay ka sameeyeen gobolada Banaadir, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. waxa ay go'aansadeen in nolosha isdhaafiyaan. labadooda ayaa iska diiwaan geliyay maktabka istishhaadiyada oo ula jeedaan in ay nolosha isdhaafiyaan iyagoo salfanaya rayid badan oo hardan kula jira nolol maalmeedka. 15 bishii 8 2017 gaari ay saarnaayeen qoyska reer Xasan Cabdi Cawad oo maraya agagaarka Digfeer ayay ku fureen xabado. weerarkaasi waxay ula baxeen hadaf furan oo ay ku macneeyeen qalqalgelinta iyo bulshada caasimadda. ka soo baxnay baanimay horay meelihii aagini meel kale ma naqaan aagini ay bal meelaha soo saariftii al rabaa u dhaadalnay saarifta maanta dalay ma fiilayna imaadnay weeyaan kareera saarifta ay meelaha ku sugan xawado waa weeyni waa baaqato dhahay maanta niyow wax aragtina hore soo qarbo aan ka soo baxno magaalada waa iska soo baxnay iska soo soconay isgoyskan Digfeer hortiisa oo dhinacan Banaadir marka laga imaado Digfeer marka ka baxdo oo meeshan carwooyinka inta la gaaro ka soo keenay isgoyska yar meesha noo saa u leexanay gaari harto gacan la anaga hore maadaniyo waa tan iyo waa weyn waa tan ku nasiibsan dhaaniyo tan ma laga fahmo waa tan iyo lagu jira maanta tan anaga hor imaaday marka ku bilaawniyo waa ku shubnaadii ninkii baad hal qasmo ku ridi waa ka cararnay marka markaas ka baxsanay waraayay waa shaqada waa galnay ma gashanaa soo baxa iska baxnay meelaha simayno musaabac waray waxba mad qabanin niman caruur 27 bishii 9 2017 gaari ay saarnaayeen xog hayntii ururka haweenka iyo wiil ay dhashay gudoomiyihii ururka haweenka ay xabada kula fureen Via Roma. farsamada indheynta ee ay u yaqaanaan maleeshiyada Al-Shabaab istidlaaca ayaa leh farsamadeeda gaarka ah. maalin ka hor halka uu isku qorxin lahaa ayaa loo sheegay sida uu sheegayo Borow oo magaciisa afgarashadu yahay Cabdixakiin. ana magaceeda marka haween ma ii sheegin laakiin waa tan uu yiri waa meesha waa tan inta waaya waxa weeyaan magaceedana ma ii sheegin markaas laakiin waa meesha waa tan safan u fiirsay kadib haween waan ka aqbalay. 9 bishii 11 2018 weerar lagu qaaday hotel Saxafi galab Jimcaha oo dadku hooyad ahaayeen ay qayb ka ahaayeen labada xukun sane. dhalinyaro 5 ah ayaa isku dayay inay gudaha u galaan hotelka balse waxaa fashiliyay ciidamada amniga oo joogtay ka hor inta aysan ka dusin halka ay ku dhufteen qaraxa hore. inta la xaqiijiyay weerarkaasi waxaa ku dhintay 32 qof oo kamid ah dadka rayidka ee maraya agagaarka hotelka iyo dhaawac 69 qofood oo kale. 22 bishii 12 2018 qaraxyadii daqiiqadaha u dhaxeeyay ee ka kala dhacay diljirka iyo tiyaatarka ay abaabulayal ka ahaayeen. qasaaraha weerarkaasi ka dhashay ayaa ahaa 27 dhimasho iyo 55 qof oo kale oo dhaawac ah. isla xilligaasi waxaa gaariga labaad ee ku qarxay dhinaca iskuulka Yaasiin Cusmaan iyo agagaarka diljirka ee ka wada degan labada xukun sane kadib markii ay ku fashilmeen bartilmaameedkooda. mid kasta oo kamid ah weerarada wuxuusnimo ee maleeshiyada waxa uu ka tagaa mahadad dahsoon oo si dhif ah uga soo muuqata warbaahinta. gabadha u joogta alxamdulillah farxii hooyadeeda iyo walaalaheeda u shaqo tagays ruux oo cid ka soo shaqo tagay aheeda alxamdulillah shukr caalamiin dadkay u soo shaqeynaysana kallay shalay ayadoo meed haday arkeen waa lamadooda hodana oo indhahooda dhacay laakiin waa xanuun tiro badan ilaahay noo tala saarayna. maanta ayaa la dhadhansiiyay xanuunka geerida waxaana safaf u galay ciidamada qalabka sida oo ku fuliyay xukunkii dilka ah oo ay hore ugu xukumeen heerarka maxkamadda ciidamada qalabka sida uu warbaahinta u aqriyay ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Dhamma Muumin Xuseen Cabdullaahi oo ay ku geeriyoodeen 27 ruux taariikhdu markay ahayd 20 bishii 3 2019 waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah. labada xukun sane ayaa xukunka maxkamadda racfaan ka qaatay 6 bishii 4 2019. maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa mar kale dil toogasho ku xukuntay 4 bishii 5 2019. maanta oo ay taariikhdu tahay 5 bisha 8 2019 waxaa lagu fuliyay xukunkii dilka ahaa. wabillahi tawfiiq. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.